iyadoo wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland loogu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan maareeyaha eelaboorka iyo dekedda weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta xaflad xil wareejin ah oo lagu qabtay gudaha marsada caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Xafladda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta oo xafiiskiisa ay ka soo baxday warqadda magacaabista maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Kismaayo oo loo magacaabay Axmed Haaji Ibrahim Gureed iyadoona maareeyihii hore u ahaa Cabdullaahi Dhubadshiil. Waa isbeddelka waligeed oo dhacaa, waa la isbeddelaa. Waxaan maanta ugu talagalnay inaan ku soo dhaweyno maareeyaha cusub iyo ragga kale oo lala magacaabay. Waxaan idinku codsanaynaa madaxda kala duwan halkan fadhiya midigtayda aan u jeedo, sida operationka, boorchaadka iyo madaxda kale oo madaxda qiimeynta iyo kastanka shaqaalihiisa kulli, waxaan idinka codsanaynaa inaad ula shaqaysaan sidii Cabdullaahi Xadhuun aad ula shaqayn jirteen oo kale, inaad ula shaqaysaan haddii laydhaha ee aad aad daacad u noqotaan, shaqadiina aad gudutaan. Waxaan aaminsanahay Axmed kulli xulashaa lagu keenay dowladda oo fariisatay, kadibna waa lagu amray inaan magacaabno wasaaradda magacaawday. Sidoo kale maareeyaha cusub ee dekedda ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta isagoona xusay inuu ku faraxsan yahay xilka loo magacaabay. Halkan ma aha hal igu cusub ama aan hadda aan qabanayo xilkan, waxaan sugayay xil dekedda ka mid ah oo ah madaxa kastamka. Waxaan hambalyo u gudbinayaa maareeyahaygi hore Cabdullaahi Dhubadshiil oo ahaa maareeye aad iyo aad u dulqaad badan. Waxaan kaloo fariin u gudbinayaa siyaasiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ha noo banayaan waqti, hana siyaan oo aan wax ku qabanno. Sababtoo ah maxay yeelay anagu waxaan nahay madaxdii maanta, waxaan soo ahaan jirnay ubixi waddanka, waxaanu nahay hadda madaxdii maanta, waa inaanu fursad siinaa caruurtayada. ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Sultaan Cabdulqaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay intani ay ka mid noqonaysa tillaabooyinka dowladnimo ayna noqonayso mid sii socota, iyadoona mas-uuliyiintu marba midba midka kale lagu bedeli doono. Rag cusub la magacaabay walaalayaalow, inaad been idiin sheeg maratan yaa runbaa ku dardaarmeenna sagaadi kibdaas maqlaysaan. Maarihii waa jooga, kii kasamkawa jooga, kii amnigu waa jooga. Halbowlihii wadnaha Jubbaland baa laidiin magacaabay, sababaa laidinkugu magacaabay, waxun baa laidin. Si kastaba ha noqotee, xilalkan kala duwan ee loo magacaabay mas-uuliyiintani ayaa imaanaya xilli laga warsugahayay muddo dhow inuu soo dhammaystiro madaxweynaha Jubbaland, xubnaha golaha wasiirada iyo guud ahaanba golayaasha dowladda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC Kismaayo.